kulanti wacana wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaare production ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan idin hayno waxaana ka mid ah puntland oo beenisay warar laga faafiyay madaxweyne dani oo ku saabsan inuu ka baxay madasha badbaado qaran marunba ay siciidani uu bartiisa facebook soo dhigay qoraal uu ku sheegay inuu isaga baxay isbahaysiga mucaaradka madaxda maamul goboleedyada oo weli kulamo ka wada muqdisho laba qodob ay isku mari la'yihiin madaxda wararka ugu dambeeyey ayaan idinka hayaa beesha caalamku axmed midoobe iyo siciidani ka diiday dalabka dhana madaxweyne farmaajo cadaadis xooganna ku haysa galmudug oo xukun adag ku riday 13 qof oo ajaaniba oo si sharci darra uga kalluumaysanayay xeebaha soomaaliya maamulka xarunta golaha shacabka oo qiray in guddoomiye mursal uu sabtidii ciidamo badan geeyey xarunta baarlamaanka intaasi waa qaar ka mid a wararkaan idiin hayno iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan mar kale kulanti wacan daawadayaal waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir haddaad horey noola joogtayna sheer garee muuqaalka si ay u helaan saaxiibada kula midka xoogaa halkan soo gelinno waxaan ku bilaabayaa wararkeenna maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland ayaa ku guuldaraystay mid ka mida shuruudihii ay ku xireen in dib loo bilaabo wadahadalada doorashada ee kala dhexeeya madaxda goboleedyada iyo dowladda soomaaliya ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa fagaara production u xaqiijiyey in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii axmed madoobe iyo siciidani ee ahaa in farmaajo uusan shir guddoomin wadahadalada una sheegeen inay shuruuddaas ka tanaasulaan dalabkan ayaa ka mid ah dhowr shuruud oo hortaagan wadahadalada oo sidoo kale ay ku jiraan ajendaha shirka iyo amniga goobta shirka axmed madoobe iyo dina ayaa ku doodaya in muddoxileedkii farmaajo uu dhammaaday sidaas darteedna uusan haysan sharciyad uu shirka ku hogaamiyo ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in beesha caalamku ay cadaadis ku hayso axmed madoobe iyo dani inay la laabtaan shuruudahaas islamarkaana ogolaadaan in farmaajo shirka guddoomiyo iyagoo sheegay inaysan muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa haddiiba shuruudaha kale ay wataan la fuliyey wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale axmed madoobe iyo dani u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la fuliyo mid kasta oo ka mid a dalabyada ay wataan sidaas darteedna kula taliyay inay ka tagaan kuwa aan muhiimka ahayn arrintan ay axmed madoobe iyo dani looga dhaadhiciyey kulanay si gaara axaddii ula yeesheen wakiilada beesha caalamka waxaana goobjoog ka ahaa safiirka maraykanka dolan yamamoto iyo ergeyga qaramada midoobe ee soomaaliya james swan si kastaba wararka ayaa sheegaya inay tani beddelkeeda la fulin doono inta badan dalabyada kale ay wataan siciidani iyo axmed madoobe si wadahadalada ay dib ugu bilowdaan heshiisna looga gaaro doorashooyinka 2021 afhayeenka maamulka madaxtooyada puntland jaamac dabaraane ayaa beeniyey warar saacadii lasoo dhaafay lagu qoray baraha bulshada kuwaasoo lagu sheegay in dani uu ka tanaasulay qorshaha madasha badbaado qaran iyo saamilayda kale oo ay ka mid noqonayaan heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka qoraalkan lasoo dhigay ciwaanka facebook been abuura oo u eg midka siciidani ayaa lagu yidhi waxaan ka tanaasulnay qorshahayga aan ku doonayay in dhammaan xubnaha madasha badbaado qaran isaamilayda siyaasadda ay qayb ka noqdaan heshiiska dalka ee arrimaha doorashooyinka kadib markii aan aragnay in baarlamaanka federaalka waqtigiisu dhammaaday uu doonayo inuu sameeyo muddo kordhin aan sharci ahayn afhayeenka maamulka puntland ayaa qoraalkaasi ku tilmaamay mid looga been abuurtay madaxweyne dani iyada oo la adeegsanaya ciwaan aan sax ahayn sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in qoraalka lagu sameeyey habka onlineka siduu hadalka u dhigay waxa la eriyay been ayaa u gaabisa ciwaanka saxda ee madaxweyne dani kan ma ahan sawirkana waa mid lagu abuuray habka onlineka madasha badbaado qaran ayaa waxaa ku midaysan puntland jubbaland midooda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare iyadoo dhowaan looga dhawaaqay magaalada muqdisho si ay uga qayb noqoto dadaalada socda ee doorashooyinka si kastaba hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalku ka jiro marxalad adag oo kala guura waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay doorashooyinka dalka maamulka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiray inay jiraan ciidamo dheeraada oo sabtidii lagu daadiyey dhismaha golaha fila hargeysa halkaasoo loogu ballansanaa kulanka ajendihiisu tuhunka weyn laga qabay xildhibaan maxamed cabdulaahi xasan nuux oo ka mid a nidaamiyaasha golaha shacabka oo wareysi siiyey b b c-da ayaa qiray in ciidamo dheeraada uu guddoomiyuhu dalbaday maalintaas isagoon shaacin sababta qaybaha kala duwan ee ciidamadu fadhi ayay ku leeyihiin xarunta baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanku waqti kasta waa u dalban karaa ciidamo dheeraada oo sharciga ayaa u ogol marka in maalintaas ciidan badan la keenay way jirtaa laakiin xaalad ka weyn oo markaas jirtay anigu ma ogi ayuu yidhi xildhibaan maxamed cabdulaahi xasan isagoo sii hadlayay ayuu yidhi way jirtaa inaan ciidamada soo badinay marmar aan ciidamada soo kordhinayna way iska jirtaa oo xaalada ay soo kordhaan oo wax cusub maaha marka xaaladda dalku ku jiro ayaa iska ah mid
feejignaan amni u baahan mar kasta mar wax laga weydiiyay sababta ka dambeysa kulankii golaha ka baaqday isniintii ayuu sheegay in kulanka dib loogu dhigay arbacada amarka yimid gudoomiye maxamed mursal iyadoo uu sidiisii yahay go'aankii 12kii xildhibaan looga joojiyay ka qaybgalka shirarka golaha sidaad ogtihiin kulamada mararka qaar waa la baajiyaa iyadoo la sii diray ajendaha gudoomiyaha ayaa nagu wargeliyay inaan kulankaas ballamino arbacada soo socota laakiin gudoomiyuhu nooma sheegin sabab gooniya ayuu yiri xildhibaan maxamed oo kamida nidaamiyaasha golaha shacabka sidoo kale wuxuu sheegay in golaha uu leeyahay xeer hoosaadkaasoo qabanaya xildhibaankii fowda abuura isagoo caddeeyay in ganaaxii maalinkii sabtidii ku dhacay xildhibaanada qaar uu sidiisii sii ahaanayo oo 5 kulan oo soo socda ay seegi doonaan qaar ka mid a xildhibaanadaas oo kol sii horreysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ku goodiyay inay ka qaybgeli doonaan kulamada baarlamaanka islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta maxkamadda gobolka mudug ee galmudug ayaa ganaax $700 ku riday 17 qof oo ajaaniba kuwaasoo kalluumaysi sharci darraa ka waday xeebaha soomaaliya kalluumaysatadan ganaaxa lacageed lagu xukumay ayaa laga qabtay inta u dhexaysa magaalooyinka xara dheere iyo hobyo ee gobolka mudug waxaana lagala wareegay doonyihii iyo qalabkii ay wateen guud ahaan dadkan la qabtay ayaa ka koobnaa 39 qofood balse 8 ka mida ayaa la sheegay inay caruur yihiin kuwaasoo maxkamaddu go'aamisay inay iska sii dayso goobta uu ka dhacay xukunka ayay maxkamadda gobolka mudug ee galmudug digniin adag ugu dirtay doomaha iyo ganacsatada shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysta biyaha soomaaliya gaar ahaan galmudug qoraal lagu baahiyay barta facebook-ga wasaaradda amniga galmudug ayaa lagu soo dhaweeyey xukunka ay maxkamaddu ku riday raggaas lagu soo qabtay kalluumaysiga sharci darrada sida ay maxkamaddu sheegtay sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa lagu ammaanay ciidamada ilaalada badda ee galmudug kuwaas oo ku guuleystay inay howlgallo ka fuliyaan xeebaha galmudug oo ay ka soo qabtaan dadka sida sharci darrada u kalluumaysanayay waxaa saacadii u dambeeyey magaalada muqdisho gaar ahaan xerada xalena ka socday shirar isdaba joog u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada ee qaybta ka oo qayb ka tahay beesha caalamka sidaan xogta ku helnay madaxweynayaasha 5 dowlad goboleed ayaa weli isku haya 2 qodob oo kala ajendaha shirka soo socday iyo amniga goobta shirka iyo sidii ay beesha caalamku goobjoog iyo damaanad qaad uga noqon lahayd fulinta heshiiska doorashooyinka ila wareedyo ka agdhow dhinacyada ku shirsan xalane ayaa fagaare u xaqiijiyay in qodobka amniga goobta shirku ay ku adkaysanayaan Daniye Axmed Madoobe kadib markuu sare u kacay kala shakiga qaar ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya sida aan xogta ku helayno madaxweynayaasha 5 dowlad goboleed ayaa weli isku haya 2 qodob oo kala ajendaha shirka soo socda iyo amniga goobta shirka iyo sidii beesha caalamku ay goobjoog iyo damaanad qaad uga noqon lahayd fulinta heshiiska doorashada ila wareedyo ka agdhow dhinacyada ku shirsan xalane ayaa fagaare u sheegay in qodobada amniga goobta shirku ay ku adkaysanayaan Daniye Axmed Madoobe kadib markuu sare u kacay kala shakiga qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay kalsooni darro ka muujinayaan habdhaqanka farmaajo kadib 19 Febraayo ee lagu beegsaday dibadbaxayaashii nabdoonaa ee Muqdisho ka socday wararka ayaa sheegay in farmaajo uu doonayo inuu ilaaladiisa la tago goobta shirka taas oo ay diidan yihiin Daniye Axmed Madoobe qodobkaas inuu suurto galo inkastoo ay horey AMISOM u sheegtay inay damaanad qaadayso amniga haddana taas macnaheedu kama dhigna in ciidamada farmaajo aysan goobta iman karin waana waxa ugu weyn oo la isku hayo dhanka kale ajendaha shirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ku adkaysanaya in shirku uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda sida musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqalka sare waxaa lagu wadaa inay sii socon doonaan kulamada gooni-goonida ah waxaana suurtagal ah in wadahadalladu ay ku qabsoomaan teendhooyinka kala duwan oo aan balaysa soo horfariisan kadibna la isugu yimaado keliya marka heshiiska la saxiixayo ugu dambeyntiina jaraa'idyada Kenya kuwooda ugu afka dhaadheer ayaa saaka daabacay in kooxda Al-Shabaab sanadkii 2012 ay qorsheynayeen inay khaarijiyaan madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki iyo ra'iisul wasaarihii hore xilligaas Raila Odinga sida ay daabacday jariirada The Nation mid ka mid a saraakiisha Al-Shabaab ee xilligaas ayaa si booqasho isdaba jooga ku tegi jiray magaalada Nyeri si halkaas uu ugala socdo dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha intii uu dhexaysay bishii Juun ilaa bishii Oktoobar sanadkii 2012 warbixintan ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ bishii Febraayo waxay ku lifaaqday dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxayso oo bishaan ay dhageysatay ICJ warbixintan waxay leedahay waxaa suurtagal ah in xitaa warbixinada Kenya ee badda inay basaaseen kooxdii Al-Hijra ee xiriirka dhow la lahayd Al-Shabaab warbixintan oo maanta lagu daabacay page-ka hore ee jariidada Nation
ayaa ah in saraakiisha Kenya ay ka hortageen shir qolka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku khaarijiyaan Mwai Kibaki iyo Raila Odinga. Dawladda Kenya ayaa ka dalbatay maxkamadda ICJ in gal dacwadeedka la eego, waxayna ciwaan uga dhigtay shir qol lagu diri lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Kenya sanadkii 2012. Waata daawadayaal guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaar Production waa naga inta wad ku maasintiin daawashadii la socodka wararkayaga intaan warkaan warkii ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sida ay nabadgelyo.